agteena ku umul si hooyadii xamar joogtay igu leed hooyo kale iyo maaw sayayim fiican tahay hay'ad cunuga aleed ana dhalana goormad cunug dhashan waa ku yaabanahay bismillaahir rahmaanir rahiim warkaas isa xaqiij. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin wad salaamantiin waa anigoo ah Farxaan Yare. waxaan maanta halkan usoo fadhiistay igmeedaan baran inaan social media ku badanahay ama kasoo jawaabo waxyaabaha qaar ama bulshada inta been abuurka la wareegaysa aan kasoo falceliyo iyo inta xunba. maanta halkan waxaan usoo fadhiistay arrin aan qaadan waayay oo bulshada Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo waalid iyo walaalba ka dhawaajisay. arrinkaas oo ugu dambeeyay dhex wareegay social media. arrinkaas oo arrin gabadh walaashayna ay la soo fadhiistay wiigii dhaweeyay barteeda YouTube-ka ah iskaga sheekeynaysa ilmaha yar. waxaan intaas oo dhan aan la aamusnaa wax kale ma yahayn waxay ahayd xaqiijin. dadkuna waxay jecel yihiin wax la taaban karo. horta awlaadda waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. qof walba uu jecel yahay inuu awlaad helo. qof walba uu jecel yahay waa hadiyadda ugu qaalisan ee dunidan oo Ilaahay bixiyo. ciyaar ma galaan awlaadu, ma galaan wax lagu ciyaaro, ma galaan madax bili aadan qof dhanoo nool wax lagu ciyaaro ma galaan. waxa dhacday arrinkan markii social media soo dhigtay isdhex socday anigii badan ii soo hambaleeyeen jawaabaha qaar dadka iga sugayeen su'aalaha qaar ay weydiinayeen. waxaan ku qasbanaaday inaan xaqiijiyo oo la xiriiro dadkii ugu dhawaa si aan mas'uuliyadda iga saaran maadaama aad aabo noqoto mas'uuliyad baa ka saaran ilmahaaga iyo xaq. marka mas'uuliyaddaasi aan u guto oo uga warhayo darteed. waxaa dhacday in intii ugu dhaweyd aan ismaqalno aan wada xiriirno oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan ilmaha iyadu may dhalin waxa dhashay gabadh waxa isku yihiin oo dhimatay Allah naxariisto waa ilmo agoon laakiin abi waa nool yahay iyadu may dhalin. waan yaabay markaasaan dhahay waay maxay ka wadaa ma fahmin bal anagu ma fahmin maxay ka wadaa. waxaas dhahay waa prank sida caadiga ahayd ama waa kowda April bay soo wadaa ama waa prank isoo wadaa maadaama ayna jirin ilmo ay dhashay. okay waanu qiil sameynayay intaas oo cisho. waxaan islaamay ka soo noqonaysaa waxay oranaysaa prank maadaama aan xog helay inaan ilmaha iyadu dhalin. may sameeyno kama soo falcelin. waxaan ku qasbanaaday hambali dadka faraha badneed waalid walaal asxaab ehel aanan jawaab sax ama jawaab buuxda siin karin iyaduna ay ka soo falcelin weyday arrinkii. waxaan ku qasbanaaday inaan iyadii la xiriiro oo ay idhaahdo sidii ay baraha bulshada ay la soo dhex fadhiisatay ay anigana igu jawaabto. su'aalaha qaar waxaa jirta aan weydiiyey oo isweydaara oo inaguba aad garan kartaan wixii been ah iyo wixii run ah. qofna horta qof walba wuxuu jecel yahay awlaad waa hadiyadda ugu qaalisan maanta nolosha. micnaheeduna ma aha inaan soo fadhiistay inaan u jawaabo gabadha walaashay ama ilma aan dhalo aan inkiro inaan soo fadhiistay meeshan waxyaabaan laga aamus karin baa jira. hore baan u aamusnaa wax kastoo dhacay ama wax kastoo social media socday ama wax kastoo cid kasta iimayay waan u aamusnaa waayo dhaqan iyo hiddo uma lihi gabadh walaashay oo shalay aan nolol wadaagnay maanta inaan soo fadhiisto oon u jawaabo ama eray xun idhaaho ama aan aflagaadeeyo igama geydo dhaqan uma lihi. waxaan aaminsanahay ninka ragga ah sax iyo qaladba inuu isagu ugu tanaasulo gabadha. waa cawrad wayna la dhasheen wayna dhaleen waan dhali doonaa sax iyo khaladba in loogu tanaasulo iyo qurux badan. waa sababtaan u hadli waayay ama meel aan usoo fadhiisan waayay ama aan uga falcelin waayay waxyaabihii dhacay hore. laakiin tan maanta wax laga aamusi karo ma ahan. micnaheeduna ma aha inaan iyada u jawaabayo ee waa inaan xaqiijiyo waxyaabaha jira ama aan ka hadlo.
wax laga aamusi kara ma huwa madax bili aadan waa ilmo yar oo aabihii nool yahay hooyadiina ilaahay laha qaatay in inta meel loola soo fadhiisto la yidhaaha anigaa dhalay marxaladaasaan lasoo maray aabihiina waa hebel horta waxaan dhaqan u leenahay ma aha marka hore gabadha walaashay waan u qiildeeyay oo waxaan lahaa waxay odhan doontaa waa prank ama waxay odhan doontaa waa 1 Abriil waan u qiildeeyay waxaas lahaa way ka noqon doontaa way ka farceli doontaa marka jawaabaha bini'aadanka ay ku weydiinayaanna dee xal baa u heli kartaa maadaama aanad dee wax aanad xaqiiq siin karin وديع ويتي ويسمين ويدي وانا اسمع قالني waxay ii sheegtay sidii ay baraha bulshada ka sheegaysay inay ilmaheedu dhashay anuna aabihi yahay mar labaad haddana dad iyada u dhow oo dadkii ka duwan iyaan isma qalnay sidii dad kale ii sheegan bay sheegan inay ilmahan iyadu dhalin ilmahan oo hooyadii dhimatay Allah haysto aabihi laakiin uu nool yahay marka ay soo qaadatay horta wax qurux badan maaha wax fiicanna maaha wax walba doorta ugu dhawaadayn kartaa maadaama aad qof caana tahay ma fanaanaha ama wax walba aho wax kastoo kusoo gaadho ugu dhawaadayn kartaa oo waxaad tira Soomaaliya nin dul baan tutay ilaa dalbi laakiin waxyaabaha qaar inaad qaadatid waa laga qurux badan yahay waxyaabaha qaar lama qaadan karo waa waxaan la qaadan karin waxa ku jira hadaladeedii markii YouTube ka hadlaysay ay lahayd hooyadii oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umulo hooyadeed wax alle waxa ka ogeyd maamadu ma jirin waxaan ayaa cod maamada ah oon idila wadaagayo waxaan ayaa cod labadeed aan ku wada hadalnay oon weydiinayo ama aan kala yahay maxaad igu sheegay intaas weynahan hooyada ma u sheegtay horta gabadh hooyadeed haday u nooshay wax ugu dhow jirto ama ha ka dheeraata ama ha u dhawaatay xaaladeedii marxaladeeda qasab way ogaanaysaa marka hooyadii dhashaadayna ogeyn dadka ku xeersanay ugu dhow ma ayna xaqiiqda jirta ay la soo wadaageen 1 maalmo ma 3 ma 4 ma kulli wax qurux badan ma aha waxaas in dadka loo hor yimaado aad bulshada Soomaaliyeed loo hortimaadid wax laga qurux badan kulli bulshooyin iniga garsoorkii ah iniga wax kala go'aamin kara iniga wixii qaladay wixii sax kala arki kara ilaahay hooyadii aabihii markasta ka taxadarayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul si hooyadii xamar joogtay igu leed hooyo kaale iyo maaw أنا حاولت أنا هواي إن عندي بقولة تجا يعيد والبهارسن إسلهسو قبل هذه أميس إلى ساعة أميس إسلهسو بكوس أنا أي كل ساعة. أوكي بعد مغليسين. عد كمان ماذا ندقيست؟ هي في عنتها حيت عنق الله أنا بلنا قرمت عنق دشنا وأبو قريابنا هاي بسم الله الرحمن الرحيم وركاس إسحاق. عد كمان ماذا ندقيست؟ يدو حكوا هالليست. هي في عنتها حيت عنق الله أنا بلنا قرمت عنق دشنا وأبو قريابنا هاي بسم الله الرحمن الرحيم وركاس إسحاق. صاد مقليسين بود داوتين يدنا حكوا هالليسي maamadana wad degeysteen waxaad kala dileeytiin iyada laftirkeeda markii ugu dambeysay wada xiriirnay waxay iga lahayd iyo waxaan isku idaarsanay marka in la ogaado oo la soo ogeysiiso aniga ma soo ogeysin ma soo dirin hatta hooyada ma ogeysin marka maxaa ka waday أنا بعرف لك قصة hooyo maxaa ku dhacday maxaa beenta ureejinaysaa sharaf script miya maxaa beesa cuntada صح ninkaas ducunugis marna uu dhintaadaysa marna uu nool yahay ku qabsado ka faqismi aan oo u jeewnasta baar xataa inay soo sheegtay ayada sadoo maqlaysaan asxaabay kulli iniga garsoorkii ah iniga wax kala saari kara kulli ma fahmin gabadha walaashay ah waxay ka waday waxay ku faleysay beentaas horta beentu ma dheera
bulshada Soomaaliyeed kulay iniga garsoora iniga inideynaya inta wixii ka dambaysa waxyaabo badan oo hore jiray oo been abuur fara badan oo bulshada iga iimaneysay laakiin kama soo falcelin oo waxa jirta wax aad qaadan karto iyo waxaan aad qaadan karin waxaan uga soo falcelin waayo waxaan ogahay waxaan ahay waxa tahay markaad ogtahay iyo shakhsiyadaada iyo qofka tahay waxaan ahayn kuma dhibi karo